xidigaha Arsenal ee kulanka Everton ee caawa la soo saaray miyaa lagu soo daray Gabriel Jesus balse daawade intana warbixintan ugu gudagalay waxaan ka codsanayna inaad muqaalkan la igreeyso sidoo kale aad u share gareeyso saaxiib adigoo oo kala kaba si wanaagsan hadii aad follow na soo dhaado waad ku mahadsantahay la socodkaada kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa caawa helaysa fursad ay ku sii dheereysato hoggaanka horyaalka Premier League markii ay iska hor yimaadaan kooxda uu xafaltanka weyni ka dhaxeeyo Everton oo ay ku qaabili doonaan garoonka Emirates Stadium kooxda reer London ayaa ciyaartani baaqi u ahayd waxaanay heli doontaa fursad ay 5 dhibcood kaga sarreyn doonto Manchester City oo labaad ku jirta waase haddii ay guuleysato Gunners oo ciyaarteedii hore ay Everton kaga adkaatay 1-0 isla markaana gool madaxa uu ka dhaliyay James Takawiski waxay hadda nafta u huri doonaan sidii ay markooda u garaaci lahaayeen oo ay ugu tirsan lahaayeen 3 dhibcood oo muhiimka ah tababare Mikel Arteta ayaa soo saaray liiska ciyaartoyda kulanka adag ee caawa Everton oo ay ku jiraan xiddigo ka soo laabtay dhaawac oo taam noqday laakiin weeraryahanka reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa inkasta uu ku soo laabtay tababarka aan weli diyaar ahayn 25 sano jirka reer Brazil ee ku dhaawacmay koobkii adduunka ayaa waxaa la filayaa inuu diyaar u noqdo kulamada xiga laakiin ciyaarta caawa ee Everton ayaa degdeg ku noqotay taas oo ka dhigan in Nketiah uu ku soo bilaaban doono weerarka